waxa uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay waxqabadkii hore ee kulmiye uu qabtay ee ay ka mid tahay waddada ceeri gaabo ee ay ka mid yahay dhakhtarka waa uu ka mid yahay iskuulka dayaxa oo ay ka mid tahay waddooyinka magaalada dhexda maraya hayweyada waxa uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay dadweynaha gobolka sanaag mar labaad iyo inay siiyaan codka kulmiye iyagoo ugu abaal gudaya waxqabadkoodii waa kulmiye uu qabtay iyo dhammaystirka iyo barnaamijka maanta uu xisbigu keenay ay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin waxaanu diyaar u nahay haddaanu gobolka sanaag nahay inaanu maanta codka siino oo aanu ku taageerro murashax muuse biihi cabdi annagoo aan hayb kala lahayn annagoo aan deegaan kala lahayn annagoo aan midab kala lahayn laakiin ku midaysan xisbiga kulmiye waxaanu ugu baaqaynaa xisbiyada kale waxa weeye maanta jaaniskoodii maaha waa maa jaaniskii kulmiye waa idiin muuqataa ha istaalinina iska nastaan idinku leenahay kulmiye ha guulaysto somaaliland ha guulaysato kulmiye ha guulaysto somaaliland ha guulaysto waxaa inoo ballana maalintaa 13-ka codka inaynu ku ridno oo calaamadayno xisbiga kulmiye oo ku jira halka dhexe calaamadda aynu saarro aynu qof walbana ku baraarujinno kulligeenna aynu ahaano kambaynayaal kambaynka ku wada jira oo qof waliba qof doono laba qof oo kale doono sida halkanka aynu ku galno wasalaamu calaykum waraxmatullahi